Barawe Barawe waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn ee dhaca xeebaha bariga Afrika. Magaalo ku caan baxday masaajido ama minaarado badan. Magaalo ay ku badan yihiin goobo taariikhi ah oo qadiimi ah. Magaaladan sida taariikhda ku xusan waxaa soo maray xukunkii boqortooyooyinkii kala duwanaa iyo weliba xukunkii gumaystaha. Taasaa ka dhigaysa mid ka duwan magaalooyinka kale ee Soomaalida xagga dhaqanka, luuqadaha iyo qaabka ay u dhisan tahay. Taariikhda ku saabsan xilligii la aasaasay magaalada Barawe waxaa jira dhowr aragti oo kala duwanaa, balse dhammaantood waxay ku biyashumanayaan in magaaladani ay tahay qadiimi goor hore la aasaasay. Ilaha qaar ayaa sheegay in magaaladan uu dhisay nin lagu magacaabo Sheekh Cali bin Axmed al-Barawi xilligii qarnigii 7-aad ee miilaadiga. Sidaas ayuu magaca Barawe ku baxay. Aasaaska ninka aasaasay waxaa la oran jiray magaciisa aw cali hadda Barawe marka la hadlayo waxaa la leeyahay Barawe banka aw cali. Marka siday ugu baxdeen degmada Barawe, nin boqor Barwaas la dhihi jiray ayaa ay ka yimid dhinaca koonfureed. Marka dhinaca koonfureed haddii lagu yiraahdo yani waxaa la yiraahdaa Kismaayo ka xagga ayuu ka yimid. Marka magacaas ayaa yani la nuqliyay, qaaraa laga dhimay, qaaraa lagu daray. Marka Barawe saasaa loo sameeyay magaca. Magaaladan qadiimka ah ayaa waxay caan ku tahay dhismayaal qadiim ah oo dhisnaa ku dhawaad qarni, sida lagu xusay diiwaanka, waxaana ka mid ah burjiga ama taawarka Chilani, waxaana jasiiradan ka dhisay Talyaaniga ku dhawaad 360 sano ka hor. Sida ku xusan taariikhda, waxaana Talyaanigu isticmaali jiray in lagu xakameeyo maraakiibta ganacsiga ee u kala gooshay gacanka cadmeed. Meelaha kale ee caanka ku tahay magaalada Barawe waxaa ka mid ah qasrigii Sayid Barqash oo ahaa wiilkii 7-aad ee Sultan Saciid ibn Sultan iyo taliyihii Sinsibar ee xeebaha Soomaaliya qarnigii 8-aad iyo 10-aad. Inkastoo qasrigu burbursan yahay, haddana weli waxaa ku sii yaalla dhismayaal ka mid ah taariikhda Sultanada Cumaan ee ka talin jiray xeebaha Bariga Afrika.